wasiirka arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa magaalada Garoow ka dhaafray madasha talawadaag oo ah madal bulshada u sahlaysa inay tala ku yeeshaan go'aannada ay gaarto dowladda hoose. Madashan ayaa ah madal u shaqeysa hab online ah, taas oo muwaadinka u fududeynaysa inuu tala ku yeesho marka la gaarayo go'aannada mashaariicda iyo horumarineed ee degmada Garoowe iyo deegaanada ay xukunto. Furitaanka madasha waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Garoowe, mas-uuliyiin ka socota hay-adda UNDP iyo qaybaha bulshada magaalada Garoowe. Muuse Ducaale oo ka tirsan hay-adda UNDP ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey madasha talawadaag. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maantay daafurka iyo walqalka barnaamij laga soo shaqeynayay muddo 2 sano iyo bar ah oo ku aadan la yiraahdo loona bixiyey magacdeeda talawadaag. Hadafka iyo ujeedka laga leeyahayna uu yahay sidii loo hirgelin lahaa maamulada dejinta Puntland oo ay hoggaan ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, ayna qayb ka yihiin hogaamiyaasha degmooyinka Puntland. Maanta waa fursad barnaamij tijaabo ah oo loogu talagalay sidii ummadda looga qaybgelin lahaa wadatashiga, horumarka iyo dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan state-ka Puntland. Barnaamijkan ujeedkiisu waxa waaye dadka ay u suurtageliso oo suurtagal u tahay oo haysta telefoon una heli kara inay ka jawaabaan baahiyaha dhabta ah inay tala siiyaan maamulka degmada Garoowe. Duqa degmada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa sheegay in madashan ay u aasaaseen in bulshadu ay tala ku yeeshaan go'aannada ay gaarayso dowladda hoose. Madashan aan maanta joogno ee talawadaag waxaa keentay baahi. Baahidu waxay ahayd marka la goynayo go'aamada iyo mashaariicda horumarineed ee magaalada, waxaa khasab ah in bulshadu ay ka qayb qaadato. Waxaa lagama maarmaan noqotay markii qaab ay ku wada xiriiraan maamulka degmada ee goynaya go'aamada mustaqbalka dadka iyo dadweynaha si ay u noqdaan. Waxaa la fulinayaa wax ka soo wada maaxday baahiyaha ay tabanayaan dadweynaha magaalada ku nool, nooc kasta ay yihiinba. Arrintaasi waxay keentay inaanu ka shaqeyno ilaa 2019-kii in madashan talawadaagaan soo wadnay. Heerar badan ay soo martay, marar badan la tijaabiyey. Maanta marka waxay maraysaa maalinkii la furi lahaa, wax kastana waa la soo dhamaystiray. Iyadaad kaga faa'iidaysan doontaan, qof walba akoun buu ka furanayaa, akoonka uu ka furto buuna xogtiisa u gudbinayaa. Qodobkaasi waa qodob dad badan oo marka waxaa jira bulshada ka tirsan oo aan iyagu kombiyuutarka isticmaalkiisa iyo aaladahan casriga aqoonin, iyagana insha allahu tacaala goobahoodana waa loogu tegayaayo dee xaafadaha iyo tuulooyinka iyo wareysiga waa la geynayaa si ay baahiyahooda usoo gudbistaan. Dad u xil saaran oo iyaga xogtooda geliyana waa loo samaynayaa. Weliba mustaqbalka waxaan rajaynaynaa telefoonadooda caadiga message ay ka diraan inay kaga qayb qaataan inay baahidooda kusoo gudbiyaan oo message-kaasi uu sistemka ku xirmo oo sistemka kusoo dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, oo madasha daah furay ayaa sheegay in madashani ay muhiim u tahay bulshada loona baahan yahay in laga hirgeliyo dhammaan degmooyinka Puntland. Arrintan ah talawadaag waynu ognahay innaga Puntland wax badan oo waxaa jira inuu kugu shaqeeyo ama inuu kugu socda talawadaagnimada. Marka in hadda la sii daadajiyo oo talawadaagnimadii loo daadajiyo in qofku uu ku awoodi karo asagoon xafiis dowla tegin, asagoon xaafadihii meelihii ay ku kulmayeen iyo xafiisyadoodii tegin, asagoon xarun kale dowladeed tegin, uu ku awoodi karo inuu taladiisa la wadaago Puntland mas-uuliyiinteeda u xil saaran inay ka shaqeeyaan baahiyahooda oo ay hirgeliyaan talooyinkoodana dhegaystaan, horna mariyaan ama hirgeliyaan siyaasadaha sahlaya dadka iyo danahooda sidii looga shaqeyn lahaa. Inuu qofku hanaanka ku tala dhiibto waa arrin runtii aada bogaadin u mudan weeye. Waa horumar aynu gaaray oo dadaal badan ee dowladdiskeenna iyo xoojinta hay-adaha dowliga ah ee ilaa iyo aasaaskii Puntland 1998 la soo waday aynu ku naaloon karro maanta meeshaynu marayno. Waxaan kaloo rajaynayaa mashruucani markii halkan lagu tijaabiyo ee uu guuleysto dhammaan degmooyinka Puntland inaan haddii lahaydna ayagana bilowno inaan ka hirgelinno oo ay tartiibaad ku socdo. Dhammaan markaan leedahay hal mar looma wada guuri karo, laakiin degmooyin kasta in loo guuro. Jamac Fande, Puntland TV.